aniga waa saleeban daahir cabdillaahi kana tirsan golaha deegaanka caasimadda hargeysa sideed sanadood u dambeysay xildhibaan saleeban daahir dogax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada hargeysa isla markaasina ka mid ah shakhsiyaadka miisaanka ku leh siyaasadda soomaaliland mar sii horreysayna isu soo taagay jagada duqa magaalada hargeysa ayaa maanta waxa uu gudaha magaalada hargeysa kaga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub oo la magacbaxay midnimo urur siyaasadeedkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah oo lagaga dhawaaqo soomaaliland tan iyo markii madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi uu ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ay furi doonto tartanka ururada siyaasadda soomaaliland ee danaynaya inay qayb ka noqdaan axsaabta siyaasadda soomaaliland si loo helo isbeddel siyaasadeed xildhibaan saleeban daahir dogax oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta shirkadda analatic ee magaalada hargeysa oo ka shaqeysa arrimaha suuqeynta siyaasiyiinta iyo ururada siyaasadda soomaaliland waxa uu shirkiisa jaraa'id kaga hadlay sababta ku kaliftay in urur siyaasadeedkan cusub uu ku dhawaaqo iyo ahdaabta siyaasadeed ee laga leeyahay waxaana xildhibaanku ka dhawaajiyey in xisaabta siyaasadda soomaaliland haatan ka jirta ay ka leexdeen dhabihii loo aasasay taasi oo ahayd in lagaga baxo qabyaaladda ugu horreyn waxa uu xildhibaanku uga mahad celiyey madaxweynaha soomaaliland waxa uu ku tilmaamay inay tahay fursad siyaasadeed oo uu siiyey shacabka reer soomaaliland iyo ururada siyaasadda soomaaliland ee danaynaya inay qayb ka noqdaan axsaabta siyaasadda soomaaliland oo haddii ay guulaystaanna ka mid noqda saddex xisbi qaran ee dastuurka soomaaliland dhigayo ugu horreyn baan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi hadalkii taariikhiga ahaa ee uu ka jeediyey labada gole hortooda ka jeediyey isaga oo ka saaray qodaxda arrimihii dadku tabanayeen iyo waxay sugayeenba aada iyo aada ayaan ugu mahadbelinayaa aada iyo aada ayaan ugu mahadcelinayaa midda ugu horreysana anigu aada u xiiseynayaan weliba aan ku hambalyeynay waxaa ka mid ah in uu furay ama uu ka ballanqaaday inuu furayo ururadii siyaasiga ahaa oo dadka badankiisa soomaaliland odhan ay u riyaaqday aadna loo soo dhaweeyey anuguna dadka soo dhaweeyey u riyaaqay ayaan ka mid ahay xisbiyadii la doortay ay dadku doorteen ee ahaa in lagaga baxo qabyaaladda iyo dhibaatada lagaga baxo ay horseed u noqdeen qabyaaladii ama ay noqdeen rukunadii qabyaaladda ama beyskii qabyaaladdu ay kasoo duulaysa ay noqdeen taasoo waddanku markay saa noqotay uu noqonayo uu gelayo xaalad aan deganayn aan wanaagsanayn horumarkuna uu yaraanayo waxyaabaha ina ragaadiya ee dhibaatayn oo kale waxa ugu horreeya waa qabyaaladda weeye qabyaalada inaga waxay nagu noqotay coronavirus oo kale nagu noqotay wax aada uxun bay nagu noqotay oo aynu daweyn karlaana bay nagu noqotay waxaana lagaga baxayaa iyadoo la helo hogaamiyeyaal ka daacada in badanba waxaa la maqlay soomaaliland la wada leeyahay soomaaliland la wada leeyahay ma imanayso ilaa iyo la helo ururo la wada leeyahay oo ay kasoo bilaabanto xisbiya la wada leeyahay markaa ayaa la helayaa soomaaliland la wada leeyahay laakiin inta taa ka horreysa waxa weeye maadaama ururadii iyo xisbiyadii ku dhisayno qabiil ama qabiil aynu ku baagaraynayno waxa weeye deyaan la filanin in magaranasaa markaa la helo xukuumado ku salaysan qabyaaladda ka madax banaanta waxaan maanta doonayaa inkasta oo sharciyan aanay habboonayn imika in la bilaabo urur siyaasadeed laakiin in mustaqbal ahaan aan usii diyaar garoobayno urur siyaasadeed sidii aan u furi lahayn marka uu madaxweynuhu digratadiisa kusoo saaro ee uu ka dhigo diyaar in la furan karayo aniga iyo intay la ra'yigaa iyo asxaabteeda iyo dadka aan macaamilkooda leenahay maskaxdan ahay in aan ugu baaqay inaan isugu nimaadno in furanno urur siyaasadeed ka madax banaan qabyaaladda isla markaana soomaaliland oo dhan u dhexeeya soomaaliland oo dhanna wada leedahay ururkaasoon jecelahay magaciisa iyadoo loo rogrogi doono laga tashan doono laakiin haddaan kusii bilaabi doono ururka midaynta iyo horumarka iyo horumarinta soomaaliland ummadda soomaaliland midnimo mabda uu ku dhisnaan waxa weye ummadda soomaaliland oo dhan inay sinaan heshay cadaalad ninka ugu fiiqaysan ilaa kaugu taajisan in la helo saaxad siman oo qofku uu cadaalad ka helo marka cadaalad iyo sinaan la helo ayaa horumarin la gaari karaa anugu waxaan jeclay inuu ururkan ugu horeyn ka bilaaba dadka fuqrada ah ugu hooseeya maaha kuwa dhexe iyo kuwa sare midnaba maaha axmed siciid xasan axmed shimaali arial t v hargeysa adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo idahab haddaba macmiil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida